السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير تغيما هلاها ودنا قلص عطاي ميلك صدفها عالم كها نقطع ونيسان kuso dhawaada mar kale ee barnaamijkeena madasha CBA oo toddobaadkan uu marti noogu yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka daljir ee professor Cabdi Cali Jaamac inta barnaamijku socdo su'aalo kala duwan oo ku saabsan guud ahaan aasaaska ururkaas iyo mabaadiidiisa iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee haatan Soomaaliland ku jirto oo ay qayb ka yihiin furista ururada siyaasada oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee abuuray dooda xoogan iyo ismarwaaqo xoogan ee u dhaxeeya haatan danayaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa inta wareysigu socdo aynu ku faaqidi doonaa ugu horeyn professor ku soo dhawow barnaamijka madasha CBA iyo guud ahaan telefishinka CBA waa suur aad baan u dhowahay waa mahadsantihiin CBA iyo adigoo daacaday iyo farsamayqaanka aad baan mahadsantihiin adiga dad maasatahay professor waxa jirtay professor Cabdi Cali Jaamac dhawaan waxaad ku dhawaaqday urur siyaasadeed loo bixiyay magaca daljir urur siyaasadeedkaasi bal mabaadiidiisa wuxuu aad uga dhigteen aasaaska iyo mabaadiidu ku shaqeynayo iyo waxyaabaha aad isleedihiin kaga duwanaada ururada faraha badan ee lagu dhawaaqay iyo xisbiyada jiraba maxay tahay? Aad baad mahadsan tahay daacad runtii urur siyaasadeedkan daljir waxaan ku dhawaaqnay maalin dhaweyd marka waa runtii waxaa aasaasay koox isugu jirta aqoonyahan iyo dhallinyaro oo runtii beryahanba dee maaganayd inay ka faa'iidaysato fursadan anagu mabaadidaydu saddexda xisbiyoon ka duwanahay saddexda xisbi anagu waxaan u aragnaa inay isku mabda' yihiin oo ay isku ideology yihiin waana xisbiyo isku qasay waxa loo yaqaan qabiilka iyo siyaasadda marka mabda ugu horreysa anagu kaga duwanay wax weeye annagu waxaanu kala saaraynaa reerka waxa la yidhaahdo iyo siyaasadda marka maaha waxaan ka hadlaynaa qabyaaladda maaha qabyaaladda waa sheeke kale way jiraan dad kale oo qabyaaladda xoogga saaray laakiin anagu qabyaaladda xoogga saari mayno waxaan uga saaraynaa kala saarista reerka iyo siyaasadda oo reerku dee waynu naqaanaayo waxa weeye waa dhaqankiina dadba waa dad isku abtirsiinahoo dee matalan mag wada bixiya oo kale weeyaan marka dee odayaasha dhaqankuna waynu ixtiraamaynaa hawl bay noo hayaan maxaan ku dhahdaa intaasay magta iyo howlahaasay ururiyaan marka inay halkooda joogaan oo ay taladooda halka ku joogaan hadday suldaan leeyihiinna isbaca suldaankooda uu dee reerka guud uu suldaanka u yahay halkaa jooga halkaa aynu ku ixtiraamno yaa oo dee dadka intii dee isku abtirsiinahee mag wada bixisa ama isku suldaanay iyaguna aynu sidaa u ixtiraamno halkaa ay joogaan mar haddii laga soo gudbay axdiqarameedkii bay awoodda lahaayeen iyagu mar haddii axdiqarameedkii laga soo gudbay dastuur samaysanay dastuurka ayaa kala saaray reerka iyo siyaasadda marka in dastuurkii loo soo noqdo ayaan anagu ku baaqaynaa reerka iyo siyaasadana la kala saaro qabyaaladda maaha qabyaaladda waxaa nidhiyadu waxa weeye waa mashaakil waa run laakiin iyadu waxay gelaysaa qaybtan maaragtay eexda iyo musuqmaasaqa iyo maxaan ku dhahdaa inaad qof weji wax ugu qabato ama saaxiibnimo wax ugu qabato iyo inaad reernimo wax ugu qabato taasi waa qabyaalad baa la yidhahdaa waxay soo gelaysaa waxay gelaysaa qaybtaasi gelaysaa professor waxaa jirta dadka la dhacsan amba taageersan qaabka ay xisbiyadu maanta u jiraan waxay ku doodayaan in xisbiyada gudahooda aanay ka jirin wada lahaanshiyo amba fariisi wax loo yaqaano taasina ay culayska saarto qofka gudoomiyaha ah iyo deegaanka uu ka soo jeedaa inay mas-uuliyaddii iyo hawl socodsiintii xisbiga amba ururka ay madax ku qaataan qaabkee ayaad rabtaan markaa in dhaqaalaha uu xisbigu u baahan yahay amba ururku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo in lagu helo maadaama aad doonaysa inaad ka guurtaan tii ku saraysnayd deegaanka uu ku abtirsado amba uu ku abtirsado hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka amba xisbiga waa si fiican su-aal fiican iyagu habkan ay raacaan waa hab macal dhaqaalaha intiisa badan laga helayo reer laga helayo marka anagu ashkhaas wayna siin kartaa lacag laakiin reer ma odhanayna reer lacag noo soo ururiya ma odhanayna marka qaabkaasi waa qaabkan doon inaan ka guurno dhaqaalaha iyaga anaga waxaan u helaynaa waxa weeyaan dadkan xisbiga samaystay ayaa qaadhaankooda ayuu ku soconayaa maalintii dhaweyd baan sheegay waxaan idhi kooxdaydan aasaasayaashi dee inta hore annagaa dhaqaajinayna laakiin marka dambe lacagtu ku soconayo xisbigu yaa lacagtu xisbigu ku soconayo
dacwadda uu gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliland ee ay aqbashay in la furo furista ururada siyaasadda oo 10 sanaba mar la furo ilaa hadda qaabka ay u socoto ku dhawaaqista ururada siyaasadeed ma u muuqdaa mid mustaqbalka dhow midha dhalaya? Runtii anagu horta anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii 24-ka ahayd maxaan ku dhahaa dacwadda geysay maxkamadda 24 group ama group of 24 runtii waa anagii dee ku guuleysanay ilaahay mahadii in magaraysa maxkamaddii ay fasaxdo isdiiwaangelintii ururada ay fasaxdo ururada horeba way furaayeen waxay fasaxday isdiiwaangelinta ahayd marka runtii waxaan qabay inay meedhashay bay already dadaalkayga uu meedhalay maanta dee waa taa laga wada faa'iidaysanayo dee raggan imika aad arkaysa iyo dumarkan imika furanaya rag iyo dumar waxay imika furanaya ururo dee halganka ma isoo wada gelin haddana waa taa laga wada faa'iidaysanayo marka asalkaba waxa weeyaan dee mar haddii xuquuqdii siyaasiga ahayd qofka muwaadinka aanu soo dhicinay waxaan leenahay dadka ka faa'iidaysta waa markii labaad ee xusuustayda dib loo furayo ururada siyaasadda marka laga yimaado tii lagu bilaabay 2012-kii ee 2002-dii waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii xilligaas ee ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee xisbiyada Soomaaliland markii la bilaabayey caqabadaha maanta hortaagan iyo muranka iyo ismarwaaga taagan ma mid sharciba soo mid siyaasadeed runtii halkan ku yarsaxay anigu tan tii aan golaha deegaanka u yaraa u orday waxay ahayd 2002-dii ayay ahayd tii ugu horreysay bay ahayd berigaa 3 xisbiyo baa jiray laakiin markii xisbiyada la furay sax baad ku tahay waxay ahayd 2012-kii marka runtii waxaan oran lahaa labadaba way yihiin laakiin haddii laga tegi waayo intay siyaasad yihiin ayaa ka badan imika intay sharci yihiin ka badan waayo imika dee wax la isdii dayahay ma jirto imika dadka qaar baad moodaa inay kolba dib u noqonayaan laakiin waa la soo dhaafay matalan ururadu way furan yihiin waa la soo dhaafay iyo sheekada oo waxa weeyaan xisbiyadan mucaaradka ahay matalan weliba horta waddan iyo kale ayaan hubaa anigu u cid ma hubee waddan iyo kale waxay dhahdeen ma diidanin afkooda waxaan ka hayaa ma diidanin in ururadii maxaan ku dhahdaa la diiwaangeliyo oo waqtigoodii gaadhay ma diidanin bay yidhaahdeen marka 100 jeer bay dee sheegeen marka intaa lagu celiyo maho laga dhigo inay diidan yihiin imika dooda la isku hayaa waxa weeye teebaa soo horeynaysa ma doorashada madaxtooyada soo horeysa mise ururada soo horeynaysa taasa la isku hayaa laakiin mabda'iyan waa la isla ogol yahay cidiidan maaha mabda'iyan xisbiyada maadaama ay bisha 2018-aad ee sanadkan ay ka dhacayso liisanka shahaadada xisbinimadu ururadiina ay tahay in la sii wado oo diiwaangelintooda ay sii galaan sidee ayay markaa u suuragal tahay in ay xisbiyadu ay ururada imika cusubay iyo xisbiyada jiraaba ay galaan doorasho ka horeysa intaanay dhicin shahaadada xisbinimadu saddexda xisbiyadan jooga runtii dee waxa weeyaan waxa weeye waxaa la isku hayaaba waa intaasoo dee cimrigii ma garanaysaa cimrigii 10 sano hee la siiyey yaa ayaa wuxuu ku egyahay December xisbiyadan imika jira doorashada madaxweynuhuna waa November bil ka soo horeysa marka waxay nolol haystaan bil ayay nolol haystaan hadday bishaa ka faa'iidaysan waayaan waxa weeye waxay liisankii baa ka dhacaya marka urur caadiya ayay noqonayaan marka sababtan karka keenaysa inay yidhahdaan tedi November ha la qabto haddii kale dee dhiil hana lala galo taasaa keenaysa marka runtii aan waxaan qabaa in la wada hadlo in la wada hadlaan aaminsanahay waayo waxa weeyaan dood kale iyaduna jirto dee haddii doorashada saa lagu galo oo madaxweynuhu matalan madaxweynaha guuleystaa ku doonaba ahaadee ama ka joogaada ama mid kale ahaadee dee waxaan ku dhahaa Decemberna uu dhaco liisanka xisbiyadu madaxweynaha soo socda ma wuxuu noqonayaa bilaa xisb noqonaya marka
ninkii furanaya ama qofkii furanaya xisbi furanaya ama urur furanaya haddii jirto in si gaar ah loo cadaadiyey ama lays hortaagay cid gaara ama ahaato meel beel dhexe ahaato ama beel baala ahaate dee way ashkatoon kartaa waana sheegi kartaa siyaabadba loo ashkatooda xataa imika t v-ga laga ashkatooda waxay odhan karaan annaga si aan cadaad ahayn baa naloola dhaqmay bay odhan karaan lakiin ilaa imika maan maqal cid urur istiri furo ya oo loo diido la yidhi because beeshaas ahataa ayay beeshaas ahataa aad iyo aad sidaan hore u sheegnay brofesor waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta ah in aadka ugu doodayay in ururada dib loo furo oo ay dadka muwaadiniinta ay 10 sano kadib ay helaan xuquuqda ah in ay ururo furtaan maanta somaliland waxaa loo arkaa inay taagan tahay ismariwa adag haddii xal loo arko maydi ka soo go'i kartaa inaad tidhaahdaan haddii ay ururada siyaasadda aan dib loo furay somalilandna ay mashaqada siyaasadeed haatan ku jirta ay kaga bixi karto haddaan nahay siyaasiyiinta horkacaysa in ururada dib loo furo waxaanu ku dhawaaqi karnaa in arrintaas ururada xal laga gaadho oo dib loo dhigo si mashaqada siyaasadeed haatan ugu jiro looga baxo codkaasi mayd ka iman karaa runtii dee waxay waxaas oo dhan ku imanayaan anaga kuu sheegay waxay ku imanayaan in laysu yimaado oo miiska lasoo wada fadhiisto waa sababtan kuu leeyahay ha laga soo qayb geliya dadkan ururada furtay iyagoo ururada furanayana annaga imika ururada way noo furan yihiin maalindhi waana laga qabanayaa maxaan ku dhaha araajidi waana laga qabanayaa maxaan ku dhahdaa marka waxaa la siin doonaa shahaado wixii urur soo gudba wixii urur soo gudbaadeedna waxay la tartami doonaan saddexda xisbiya jira dabeedna saddexda xisbiya soo baxa ee ugu dambeeya ayaa magaranaysa la doonayaa inay noqdaan saddex xisbi qaraan marka haddii lagu heshiinayo maxaan ku dhahdaa ururada maxaan ku dhahdaa dee intan hore dib looma dhigi karo laakiin marka ugu dambaysa doorashada madaxtooyada ma ka qayb geli karaan mise kama qayb geli karaan taasaa laga wada hadli karaa anu saa qabo laakiin tan imika inaanu ururo usoo gudubno oo xisbiya usoo gudubno iyada taa dee maxaan ku dhahdaa waa xanfilayaa taas maa hata laga wada hadlaya ee doorashada madaxtooyada miyaanu ka qayb gelayna eegada labada su-aalooda laysku haysta mid waaniga kuu sheegay oo waxa weeyaan teebaha soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo may doorashada madaxtooyada iyo maxaan ku dhahdaa doorashada xisbiyada xisbiyada iyo ururada ay wada gelayaan teebaha soo horeynaysa ayaa laysku hayaa su-aasha kale laysku hayaa waxa weeyaan yaa gelaya doorashada madaxtooyada doorashada madaxtooyada ma waxa gelaya maxaan ku dhahdaa wixii ka soo gudbay ee usoo gudbay maxaan ku dhahdaa ee usoo gudbay xisbiya qaran saddex xisbi qaran baa soo baxaya ugu dambeynta saddexa xisbi qaran kuwa nimka jira way ku jiri karaan ururo cusubna way soo geli karaan ma kuwaasaa gelaya doorashada madaxweynaha mise doorashada madaxweynaha waxay u xidhan tahay oo gelaya uun ya maxaan ku dhahaa saddexa xisbiye imika saddex xisbi qaran imika jira ayuu baa gelaya runtii maxaan ku dhahaa waa laysla rogrogi karaa waa arrimaha u baahan laysla rogrogo therefore sidaa daraaddeed kama maqnaan karaan ururadu dadka ururada doonaya maxaan ku dhahdaa ma ururada doonaya xisbiyo gudbaa iyaguna wayna miiska fadhiyaan way haddii kale waxa dhacaysa inay sidii xaaraan tahayd oo kale ay u heshiiyaan ama ay iskhilaafaan oo waxa meesha ku jira ee maxaan ku dhahdaa laga wada hadlayaana waxa weeye ee keenay mushkiladiina waxa weeye waa ururadan u gudbaya xisbiyada soo maha marka inay miiskii fadhiyaan dee waa loo baahanyo laga maarmi maayo markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay doorkan ma noqon doonto labadooda keliya waa haddii la doonaya dee in si cilmiya wax loo xaliyo aad iyo aad haddii ay shaqayso gabagabadii wareysigeena hayaynu kusoo dhownahay brofesor haddii ay shaqayso doonista mucaaradka ah ee ah in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso ta ururada iyo xisbiyada idinka maxayd imiya yeela maxaad yeelaysaa wallaahi doorashada madaxtooyadu sida dee jadwal ahaan ay u taallo doorashada madaxweyne way imanaysaa 3 November baa imanaysaa 3 November marka timaado dee waxaa dhici karta inaanay 3 November dhicinee matalan oo kale farsamo ahaan in loo kordhiyo dee muddo bilac ah in la kordhiya dhici karta iyagu laakiin waxay doonayaan qoladan dee mucaaradkii haddii la kordhinayo ama mid farsamo ahaataa mid kale ahaatee inay dhiil noqotay doonayaan oo dee dhiil lagu galo marka annaga waxaa noo qorshaysanay waxa weeyaan in horta aanu helo codkayga horta in la maqlo dee marka ugu horeysa codkayga in la maqlana dee waxaa keenaya golaha wakiilada ayaa annaga wakiil dhagaa marka golaha wakiilada ayaa ku adkaysanaya ururadu wax kasoo qayb galaan ila golaha wakiilada iyagaa ka mas-uula oo matelaya shacabkii xuquuqda siyaasiga shacabka yaa matelaya waxaa matelaya golaha wakiilada golaha wakiilada waxaa mudaa inay
سقاطين إني نقول يعني دلالي سياسي ودلالي سياسي ما تهدي أنا جاي نمتشان وأنا دمرك نلوب وأنا هذا ميز كحصوفة لسان أورد عند أورنيسا وقوله وكيلة أنا جاي نقول وكيلة الشعب كي كوكيلة دونيستي الشعب كوكيلة هذه كلا دلالة حزبي ده وحوي شرعي وضدك يا ترى وضدك ده صدق أنا حزبي ده قاعد تكو قاضنيه هذا يعني عيد شو تشتاشرين مرك إحنا والله قلوا وكيلة الدور كده حق رتان إن أدي أضد محسطها يا بروفيسور قلت لي قبل بدي أي نشوقنا هو سأشو دبي سي أيان شعلة هنا كويديو إن بروفيسور عبد علي شامع إن وحلوة أركاسية واقعية أو إتبضن إن وضع كره شوقي إن مددي إن سماري لنا يشرتي إن لنعيا ذا وحبر الشدة إياه إن قيبة بضنو برشدة أهنا إن مدو إن مدنا واحد هيد إن مسؤول دولتيد وهذا حرر كل دوقة سوق بطي إن دولتي بدحين السيرايو الهرة واحد واحد حلبان قل الديجان إن ما أنت هالكل تهاجين يهي ثلاثة هذا إن سياسي نبو إن ما أنت واحد كم تهاي سياسيين تقول واقع إن أي إن أرسي أرسياسات أي هو جامين دوران أو أي كقريب كري دوران ثلاثة وطنك إن هالكل ما أنت تهاجين يهي إن ما دام كوبي صوت الصناعي السومالي نسول اسمي سي إن ثلاثة هذا سياسي نمو إيوهي نمو إعاد بحين لها محيطها دردتي أن تلاد أقوم همسني واحد ويعني مركع أنه ميلاها نوكلا مرة أنه سوريا ده هذي يجير سوريا ده نوكلا وانسوا مرة دور شرب نسوا مرة مركع رنتي دي واحد دلال بالسمين جيرو عيد بوحد حالين جيرتي مركع بيش عالمكو مركع قدن بيسي إيمي جيرتي مركع رأينا يحسكو دي جيرتي لكن دور كمحن بدا بيش عالمكا بنا ركا يوم لا كسوه رأينا سادات كي كلا وحن حادي جري مركا إن سك استوى تي أما عدة إن صاحب كان هنا الحاد زمان إنه وين سد حادني وحن والله إن مرة بحال سياسي يعني كل ما إنه وحي وحي دبعت سياسية أي هبون أنا ليس مقونين أو أنا ليس عبرين وأي وحوي يعني وح وناك دي الجو أيه وهذا الجو المائي حماني يبوق الجو المائي مركا حن الله أنا وهلا سد جيستو هلا والله هلا هذا يصير نما نيكا عدة مركا أود الهيانة يدوون ستور بدين يعني ما قرر يسمع يس عالمنا عدك عدة استيكولدر كي مركا عن أود قعدت كوهين يد لفتي نوا إن الله هلا وعدو هذا شيء عيشته هذا يصير واحد بدأون إنه وين إنه محاكل هذا إلّا إنه وإنتي نمركا برا إنتي نمر والباقين محاكل هذا أود اللي هون أي محاكل هذا ترى ليس شيء ستو سدنا معها أساس سياقون كلسان معها سيكلسان مقرن سياسة معها سيكوريسان رنتي واقعنا معها مركانو waxaan soo jeedinaa mar walba inaan arimeena wada hadal ku dhameysano waayo wadankan nina ma laha maxaan ku raa kooxina ma laha reerna ma laha waa inagu inaga dhaxaya waa mustaqbalkeeni de wax yar oo lagu ciyaari karo oo lagu dheeli karana maaha rutina wax muhiim ah inaan muujino adduunyada inaan hay dad mushkil kasto timaada ka dabaal kara inaan hay inaan muujino waxaan filayaa insha Allah taala inaan mushkiladana ka bixi doono inagu intii hore ka xog badan kam idaysan waxaan ku dhahdaa karajiga in aad iyo aad baan baastahay gudahaan da wadayaan intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena madasha CBA oo toddobaadkan martii noogu ahaa in gudoomiyaha urur siyaasadeedka daljir professor Cabdi Cali Jaamac barnaamijkan lama daytan isku gubanayno aniga iyo saaxiibtayda waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo